waan oo wanaagsan saaxiibyaal meel walba aad dunida ka joogtaan waxaad ku soo dhawaatan waa mar kale iyo barnaamijkeena iyo warbixinadii aan kaga hadlaynay dagaalka faraxa looga gubtay ee ka holacay waddanka Ukraine waxa ay soo taray sida uu daabacayo telefishinka Al Jazeera la yiraahdo ee fadhigiisu uu yahay waddanka Qatar ayaa sheegay in dalka Ruushka si gaar ah qaar ka mid ah shacabka dalkaasi ay qax bilaabeen iyaga oo durbaba diyaarada u raacaya dalalka reer galbeedka iyo sidoo kale to si gaar ah waddanka Turkiga diyaaradaha ay dadka raacayaan ama tikidyada la goosanayo dhinaca iyo waddanka Turkiga ku sii jeeda ayaa aad u sii kordhaya warbixintu waxa sheegaysa in malaayiin raashiyaan ah ay doonayaan in ay ka qaxaan waddanka Ruushka iyagoo sii aadaya qaar ka mid ah dalalka reer galbeedka oo ilaa iyo hadda ay Ruushku isku wacan yihiin dadka ugu tirada badan leh ayaa haatan aadaya dhinaca iyo waddanka Turkiga waxaa la wariinayaa in boqolaal kun oo tikid oo dhinaca Turkiga ah ay iibsadeen dadka reer Raashiya sababta ay uga cararayaan waddankooda ayaa la wariinayaa inay tahay in ay ka dhuuntaan amaba ay ka baxsadaan markaasi cunaqabateynta reer galbeedku ay ku soo rogeen dalkaas iyaga oo dadka ganacsatada ah u dhashay waddanka Ruushkana durbaba ay markaa heshiisyo muhiim ah ay la galeen ganacsato amaba maalqabeenno caalami ah oo u dhashay waddanka Turkiga kuwaas oo hadda la wariinayo in shirkadihii cunaqabateynta ay reer galbeedku ku soo rogeen haatan magacyo Turki ah loo bedelayo taasoo ugu dambeyntii u sahli doonta in si fudud ay kaga dhuuntaan markaasi cunaqabateynta dalka Ruushka ay ku soo rogeen qaar ka mid ah dalalka reer galbeedka wasiirka difaaca ee waddanka Ruushka Sergei Shoigu oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in la xadido dadka ka baxaya gudaha dalka Ruushka ee aadaya waddanka Turkiga iyo guud ahaan caalamka tan iyo 24kii bishii Febraayo waxa ay shacabka reer Raashiya ay wajahayaan cunaqabateyn adag oo kaga timid dhinaca reer galbeedka iyadoo sidoo kale tan ay muhiim tahay in dadkaasi badankooda ay mowqif kooda la qabaan amaba ay ku raacsiihiin duulaankii dalkooda uu ku qaaday dalka ay daraska yihiin Ukraine ilo hoose oo la helayo ayaa sheegaya in dowladda waddanka Ruushku ay haatan ka fikirayso in ay hoos u dhigto tikidka dadka dhoofaya waxaana dadka qaarkood ay u dhoofayaan dalalkaas Shiinaha Turkmenistan, Uzbekistan iyo sidoo kale dalalka kale oo ay Hindiya ka mid tahay kuwaas oo xiriir wanaagsan ay haatan la leeyihiin waddanka la yiraahdo Ruushka laakiin dowladda waddanka Ruushka ilaa iyo hadda ma aanay shaacin in tikidyada loo aadayo ama badal xiska howlaha la xiriira ee dadka u dhashay waddanka Ruushka ay u aadayaan dalalka kale ee caalamka ay hoos u dhigi doonto waxaa durbaba muuqanaya in dadka Ruushku ay adeegsanayaan istaraatiijiyad kale oo ay kaga badbaadayaan cunaqabateynta kaga imid dalalka reer galbeedka wasiirka difaaca ee waddanka Ruushka waxa uu hadalkiisa intaa ku daray isla markaana uu sheegay in dadka reer Raashiya looga baahan yahay in adkaysi ay u yeeshaan muddada dhibaatada ay ku socoto amaba ay ka jirto dalka Ruushka tani waa arrin muhiim ah waxaad u dulqaadanaysiin buu yiri jiritaankiina haddii aad haatan qaxid bilowdaan taasi waxay noqon kartaa dhibaato kale mar walba waxaad qiimo ku leedahay dalkaaga ayuu yiri wasiirka difaaca ee waddanka Ruushka dhinaca kalena aqalka Kremlinka ee waddanka Ruushka looga taliyo ayaa isaguna waxa ka soo baxaya warar kale oo kala duwan qaarkood ayaa warinaya in hoggaamiyaha waddanka Ruushka Vladimir Putin uu amray dhammaan in si weyn loo adkeeyo xuduudaha dalka Ruushka uu la leeyahay dalalka reer galbeedka haytaa waxaa ku jira kuwa Finland oo marka ayana dhowaantana sheegtay in NATO ay ku biirayso boqolka maalin ee soo socda dowladda Ruushku waxa ay qorsheynaysaa sida ay wararku sheegayaan in ay qaado weeraro aad u xoog badan isla markaana ay ku raadinayso in dib ay uga soo ceshato dhulkii dhowaantan lagala wareegay ciidamada waddanka Ruushka ay yeeshay ay iyagu horey u la wareegeen in ka badan tikidyada lagu iibsanayo dalka Ruushka ee marka dibadda looga baxayo ayaa gaaray in ka badan $5,000 ala tikid iyada oo dhaqaaluhu marba marka ka dambeeyo uu sii kobciyo si gaar ah tikidyada lagu dhoofayo ee dalka Ruushka dib looga baxayo qaarkoodna waxaa lagu iibinayaa sida wararku ay sheegayaan $1,500 kuwaas oo markii hore qiimaha diyaaradda lagu raaci jireena ay ahayd oo keliya lacag aan $1,000 gaarsiisnayn dowladda Ruushkana dhankeeda waxay sare u qaaday tikidyada la iibsanayo ee dalka dibadiisa looga baxayo dhanka kalena militariga waddanka Ruushka ayaa sheegaya in jab xoog leh ay u geysteen ciidamada waddanka Ukraine maalmihii la soo dhaafay dagaaladii dhacay
إن كسود دجال جوس جوس هاي دعين هذا نوع حاللي هاي إذا ماذا دولة الروسكا ولي وحاي كسوجي هين قبة هذا إذا ماذا يوكرنا وحاي هاتن قد دجال ما ينقاب جبهة نما وكل فكر دقاقي وبدن تهي وأنا سبب تأي جوش كون جارين أيالي هاي يظهرين تنو أمر بمرك كدم بيس سيكور ليسو روسكو وحاي وشجع إن مرنا دجال كاسي لقعد كان عيد ولا بو يسكت ده إذا أنا يكون فشل مدونته غير إذا ماذا ذلك روشك أيها سركال سر أو كتر سن ملتري قد ذلك سوى حوكو شيء إن هاتن أي مرة سو إن كبد السقال كن أو أسكري لكن ورك قارا يا شيء إن إذا ماذا ذلك يورين الدجال ككل إنتي تن إمرك الدجال كوقرح يا كرو نافيان إن كبد شن إلا باتون كن أو أسكري لكن سيجارة قبل كل يرادو قرقف أيها وحال لا يهي وحكل إنتي أسكرتي وقط رضا بنيت ina akalana dawladda waddanka ruushka oo goor dhowr soo saartay ayaa yana sheegtay in saddex diyaaradood oo magacooda ama sumadoodu ay tahay M777 ay marka militaryga dalka ruushka dhulka soo dhigeen waxa kale oo ay sheegayaan ciidamada waddanka ruushka ee ku sugan jiida hore ee dagaalka in ilaa iyo 4 xabo wax ka badan oo hubka ama gantaalka radidiisu way dheer tahay ee la yiraahdo Himrus ee dawladda waddanka Mareykanka dhawaantana ay ugu ugu deeqday ee dhulka soo dhigeen qaarna ay burburiyeen dagaalada ugu xun ee saacadii la soo dhaafayna waxay ka dhaceen Kharkov gobolka la yiraahdo iyo sidoo oo kale to Boldafika meel la yiraahdo waxaa kale la weerinayaa in gobol kale oo la yiraahdo Zaporozhye oo ku yaala dalka Ukraine isaguna dagaalo qaraaray ka dhaceen halkaas oo isagu hor yimaadeen ciidamada waddanka Ruushka iyo kuwa dalka Ukraine illa ayu hadda dawladda dalka Ukraine kama aanay hadlin diyaaradaha iyo gantaalada dhinaca Ukraine ka yimid ee Ruushka ku foorareey kuwaas oo militaryga dalka Ruushku waa sheegeen in gabi ahaantood bay dhulka ku hubsadeen mar jirto khasaare dheeri ah oo ka dhashay weerarka ka yimid dhinaca iyo dalka Ukraine ee li xiriira duqeymihii saacadii la soo dhaafay ay qaadeen ciidamada militaryga waddanka Ukraine laakiin afayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dawladda waddanka Ruushka oo magaciisa lagu sheegay Igor Konoshkov ayaa waxa uu sheegay in dagaalada iyo iska hor imaajadii dhacay saacadii la soo dhaafay ay guul ku dhamaadeen waxaan garaacanay oo aan dhulka dhignay weerar walba oo nooga yimid inaa ay dalka Ukraine waxaan aragnaa hub lagu sameeyay NATO iyo reer galbeedka oo lagu garaacayo ciidamadeena hayeshe dhamaantood waxa ay noqdeen kuwa madhalays ah oo aan wax horumaray sameyn ayuu yiri sarkaalkan sare ee ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka ee Igor la yiraahdo waxa kale uu sheegay in militaryga dalka Ruushka ay qaadeen dhowr weerar waxaana uu sheegay in duqeymo culus ay u geysteen fariisimo muhiim ah oo ay lahaayeen ciidamada waddanka Ukraine buundo ku taala mid ka mid ah magaalooyinkaas si gaar ah meel u dhow gobolka Donetsk ayuu sheegay in ay ku burburiyeen ciidamada waddanka Ruushka gantaalo xoog leh oo ay soo tuureen militaryga waddanka Ukraine si gaar ah waxa uu sheegay in gob la yiraahdo Kostromka oo markaas ku taala dhinaca bari ee waddanka Ukraine weeraradaasi lagu soo qaaday saacadii la soo dhaafay ku dhawaad 10 weerar ayay soo qaadeen ciidamada dawladda Ukraine iyo cadaqaatiyasha ayuu yiri dhamaantood minna kuma aanay guuleysan waxaana ay soo weerareen buu yiri Yevnoko meel la yiraahdo iyo sidoo kale Nikolayev meel la yiraahdo labadaba waa laba gobol oo ku taala waddanka Ukraine sidoo ay wararku sheegayaan laakiin dhamaantood ayuu ku sheegay afayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka in minna aanay u suurtagelin hadafka ay leedahay dawladda waddanka Ukraine waxa uu si gaar ah u xusay weeraro xoog leh oo ka dhacay gobolka la yiraahdo Nikolayev oo ku taala dalka Ukraine halkaas oo ku sheegay in si weyn ay ugu jibiyeen ciidamada dalka Ukraine iyada oo la xiganayo afayeen sare oo u hadlay militaryga waddanka Ukraine oo isaguna la yiraahdo Manpower ayaa isaguna waxa uu sheegay in marka ciidamada waddanka Ruushka ay jibiyeen ilaa iyo 14 weerar oo soo qaadeen dhamaantoodba ay fashiliyeen sheegashada labada dhinac marka laga soo tago saacadii la soo dhaafay ilaa ayuu hadda ma jirto ila si dhab ah u cadeynaya dagaalka dhacay waxa uu weerar ka dhacay ilaa iyo 138 goobood iyo waxa kale oo la is weedarsaday 2 iyo 7 hubka artilleriga ee wax gumaada.